halkan maanta waxaynu isugu nimi inaynu garab istaagno muujino taageerada mugga iyo baaxadda ee dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay u hayaan walaalaheen Turki dowlad ahaan iyo dad ahaanba oo aynu la xusno maalintan taariikhdooda ku suntan ee ku xardhan waa maalin xusid mudan oo dadka Soomaaliyeed sidii ay wadooyinka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka ay u mudnaanta u siinayeen inay barbar istaagaan oo ay garab istaagaan walaalahood markii ay dimuqraadiyadoodu halis gashay. Maalinka iyada ah dimuqraadiyadda laguma soo celin cudud military ee waxa lagu soo celiyo cudud shacab oo bulshooyintii ayaa hor istaagtay markii laga horyimid. Waa maalin sii kordhisay oo sii kordhisay muwaadiniinta dalkaasi aragtida ay ka leeyihiin iyo fahamka ay ka qabaan dowladnimada iyo dowlad wanaagga. Aad baan u xasuusannaa siday calaamadana u luleeyeen dadka Soomaaliyeed una garab taagnay maalinta. Waxaanu rabnaa haddii aanu dowladda nahay inaanu afka dadka shacabka Soomaaliyeed ee si joogta u garab istaaga, yacni shacabka Soomaaliyeed ee maalin walba dheef ka hela waxtarka aynu ka helno walaalaheen, hadday noqoto ama in airport laynoo dhiso, hadday noqoto in dekedda laynala kobciyo, hadday noqoto in gurmadkii iyo abaarihii aad ogeydeen markii boqolaal kun oo Soomaaliyeed ay halis galeen, weli sawiradii madaxweynaha dalka Turkiya markuu ilmaha yar hayay, sawirkaasi saameynta uu adduunweynaha ku reebay waynu wada xasuusanaa. Waxaan kaloo rabaa inaynu iyana qirno taariikhda aynu wadaagnaa dal ahaan iyo dad ahaan. Ma aha mid ku bilaabantay safarka, ma aha mid ku bilaabantay xukuumaddan iyo tii ka horreysay. Waa taariikh durugsan oo salka ku haysa diin iyo mabaadi aynu wadaagno, taariikh aynu wadaagno, dhaqan aynu wadaagno, iyo filashada aynu ka qabno ayaamaha soo socda iyo iskaashigeenna ama aynu qayb ka ahaano caalamweynaha adduunka ama caalam islaamkee inaynu wax badan ka dheehan karno kana dheegan karno sida dalkooda ay u horumariyeen inana ay wanaag inoola jeciyeen. Inahaas ayaan jeclaan lahaa markaa inaan ku soo koobo inaynu garab taagan nahay waxaa halkan ka muuqda culimmadii Soomaaliyeed, waxaa ka muuqata baahidii bacamushtariga, ma uun ahaa dowladdii uun laakiin dad iyo dowlad ahaan baynu walaalahu garab taagan nahay. Inana wax badan baynu ka baran karnaa ummadi marka ay madaxeeda kor u qaaddo oo ay isciseyso iyadu oo ay afkeeda iyo luqadeeda iyo dadnimadeeda iyo tayada ay leedahay ciseyso ayay caalamka ka muuqan kartaa. Marka halkaana wax badan baynu ka baran karnaa. Waxaan rabaa intaan warkayga intaa ku soo koobo inaan u mahad celiyo safiirka oo halkan ku metelaya dowladdiisii, dowladda dalka Turkiya iyo shacab weynahaba oo aanu walaalaha nahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan u maleynayaa hambalyadii u horreysay ee markii madaxweynahooda la doorteyna in aan uu madaxweynaheennu diray, haddana hambalyo iyo garab istaag baan la taaganahay. Waa mahadsantihiin.